وزيرك وزارة دادان يردية عيارها جمهوريه دي سومالي لان مستر بوس ميري محمد ايا وحا ومسوليين تمامل كقوبل كتوكدر ايا سيدو كلاتي وزارة دادان يردية عيارها قوبل كوسي رسمي وغوريجي روغي عقارنا اللوغو تلقلي قرون كوكوبت دعاك تالم سيستاديو من مقالة برعو كاس او دواقي كلادوان اكو يميدان يرد رهير برعو ايكو دلبان عيان اي وحلقة قبت قرون كاس اي حالة دوكو سوغن يهي مناسبة داني لغولة كلاوريغ ياغب كلاغو تلقالي قرون كوكوبة داعاكتها برعو اوغو هورين تيبا وحاكا هادلي ازو دواها وزارة دادان يرد يا عيارها يقو بالكا توقدر اغا سما واحد كو واحدة عيارها وزارة دادان يرد يا عيارها سومالي لان اي وزير كوار وزارة دا عدالة دا سومالي لان وحان ايكو دارادين مهيما داي اغب كان يولي يهن قرون كوكوبة داعاكتها برعو اي سيدو كلا horumar ka ciyaaraha guuda han dalka halkan waxa aad iyo aad lagu qiimo weyn haddii aanay wasaaradda ciyaaraha ay gobolka Togdheer oo ay isduu wasaaradda ciyaaraha een roogi oo maanta gobolka Togdheer wasiirka iyo agaasimaha iyo bara saabkuba aan loo kala wareegi doono oo aad iyo aad sharaf iyo maamuus baan ugu ah magac iyo maamuus weyn baan u tahay hadii gobolka Togdheer roogi cagaarna inta badal la sugeeyay maanta gobolka Togdheer lugulu wareeg doono halkii waxaan ugu baaq ugu jeedinayaa dhalinyarada qaranka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer Qurbajooga iyo meel kasta ay joogaanba in maanta aad aragtaan roogii gacan weyn lagu hayo lala doonayo in lagu garoonkii la dhigo si degdeg ah waxaan leeyahay muhiimadda koowaad Qurbajooga ee gobolka Togdheer iyo ganacsiyasheena waaweyn waa inaad qurxinta garoonkana ka qayb qaadataan si degdeg ah maanta waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku wareejino anagoo kala wareegnay shirkadii keentay rooga loo dhigayo LMC Stadium gobolka Togdheer qalabkaasoo kala duwan oo dhameystiran baan kala wareegnay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaana ku wareejin doonaa bara saabka gobolka waa tii hore loo lahaa gobolka mee roogiisi iyo lama dhigin iyo halku yaalaay maanta waa taa saxaafadina waa arkaysaa reer Burco dhan iyo gobolka Togdheerna waa ogyihiin wasaaraduna waxay u maqan tahay inay horumariso dhalinyarada ciyaaraha inay garoonka LMC ee caasimada labaad ku yaalaana uu noqdo garoon international oo ciyaaraha lagu qabto oo qurux badan waa arkaysaan qalabkiisiinu maanta halkaa yaalo alxamdulilahi rabbil caalamiin caasimadii labaad weeyaan ciyaaraha Burco kaalinta koowaad bay ka ahaan jireen wax walba markay bootada noqoto orodada noqoto kubadda noqoto baaska noqotay ordodaba rag ku suntan ciyaartoy qaran ayaa ka soo bixi jiray hays dhiganina waa ciyaaru waa tartan tartankuna gobollada tartamaya maanta garoonkii lagu qaban lahaa ciyaaraha gobollada doorkii hore maanta marka ka la dhigo way kala qurux badan yihiin waxaan leenahay aad dhowrataan oo ilaashataan una qabataan in tartanno dhexdiina ah ayaa laga maarmaana bara saabka gobolka Togdheer mudane Xamse Maxamed Cabdi isaguna halkaas ka hadlay waxa uu dhalinyarada kala duwan ee guud ahaan gobolka Togdheer gaar ahaan bahda ciyaaraha ugu bushaareeyay in si degdeg ah wax looga qaban doono xaaladda garoonka kubadda cagta ee Burco loona dhigi doono rooga cagaaran isaguna ugu baaqay in la dardar gariyo arrimaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan kagala wareegno wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha agabkii ama roogii iyo qalabkiisii kale ee la socday oo loogu talagalay in la dhigo garoonka LMC Stadium aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka sidii uga soo jawaabay runtii codsigii aan ka codsanay waxaan ka runtii maanta halkan idinka sheegayaa in rooga sida ugu dhaqsaha badan leh biidnillaahi baari loo dhigi doono oo garoonkii loo dhigi doono oo aanay maaragtay wax dib u dhacahi sidii wareejintiisa ay dib u dhac ugu yimi aanay maaragtay dhigistiisa wax dib u dhac ugu imanaya aanay ugu jirin oo sida dhaqsaha maaragtay loo dhigayo isbeddel taban ayaa ku yimi garoonka LMC Stadium iyo guud ahaanba ciyaaraha gobolka Togdheer arintaasuna waxa weyn runtii waxaan ku aamaneynaa bahda sportska iyo dadweynaha reer Burco iyo weliba saxaafadda reer Burco oo hadii jeer iyaguna heegan u ah inay maaragtay runtii arkaan ciyaaraha gobolka Togdheer oo mustawihii lagu yaqaanay ku soo noqda oo dhiirin iyo garab istaag iyo guubaabo intaba la dultaagin ugu dambeyntii hadalladi halkaas laga soo jeedinay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Mr. Boos Mire Maxamed waxa uu bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer ugu bushaareeyay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ay sidoo ugu dhaqsaha badan u dhigi doonto rooga cagaaran garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco isagoona sidoo kale to fariin u diray shacabka reer Burco waxaan doonayaa sidoo ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka inaan u dhigno halkii rooga Burco burcada wax laga rabaa qolada dhalinyarada wax laga rabaa Burco waxay ahayd xamaasad Burco waxay ahayd magaalada wax walba ka bilaabi jiray ama haddii ingiriis la keenayo haddii waddanka la fuugeliyo meel walba Burco ka bilaabi walaaka Soomaaliland way ahayd fure
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك oo spiritkiina weyn insha Allah gaari doona ciyaaraha gobolada aad iyo aad sida dhalinyarada kale wala shaqeeyaan dowlad guud ku ku xiray waliba baahda saafad wax badan bay ka qaadanaysa anaga dadaal baan naga taqaanaan hadda inaan sheeg ugu dhaqsa badan aan ku dhignaa naga taqaanaan agabkan kala duwan ee loogu talagalay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo uu ka yahay rooga cagaaran ayaa waxa uu ku yimid dalabka shacabka kala duwan ee reer Burco gaar ahaan bahda ciyaaraha wa Khalid Bakayle fogaanaraga xurta Star TV Burco